كسو على كسو علي المها ادو داشين سنان وريمي او اهي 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 كلا ورين اهي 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 كلا شين سنان وعلمية. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو عنا ونعيسان داو دهالكنا وتلفزيشنك عالمي ستار تي بي حرمتي يسو كل يهي مقالة دهار قيسا لذو لحن دي كسو دوغيني برامج كارا ونكوي قدونا اسلام مركاسين عنا كو ورايسان دونا وان وحكاقو قان دونا هالكو مريو لايبريري قران كسومان لاني سومان لان ناشنال لايبريري waxaanu muqaal kale duwan aanu ka soo qabanay halka uu maray dhismihiisa caqabadihii ku gadaamnaa iyo sidoo kale halka uu maanta taagan yahay waxaan ka wareystay ninka isagoo fikradaasi hal abuur kale la yimid magaalada Hargeysa waa Axmed Daahir Cilmi. Axmed Daahir buu horey wax soo dhaweeyay aad salaamta iyo khadar en ugu horeen waxaan ku weydiin lahaa en Axmed Daahir Cilmi waa kuma kulaymaha waa filaya sida ugu maqaalaha en mashruuci ugu horeeyay ee mutadawacnimo la aad uga sid mutadawacnimo la uga sameeyso Soomaaliland. Axmed Daahir ugu horeen waa kuma taariikh nololeedkaaga kooban in bismillaahir rahmaanir rahiim saad urta markii hore waxa jecelay inaan u mahadnaqo TV ga Star TV iyo adiga Qadar Ciisa in anigu magaalada Hargeysa ayaan ku barbaaray waxaan dugsigeygii hoose ka galay 12 Oktoobar kadibna waxaan ka baxay dugsiga 26 Juun oo aan halkan aan wax badan ka fogeyn in IDR markii dagaaladu dhaceen baan dadkii dibadda u baxay ahaa 90-kii baan tagay waddanka Ingiriiska markaa waxbarashadeedii heers jaamacadeed iyo aan ka sii watay in shaqooyinkaygu horeeyay ee aan halka ka bilaabay dadana waxa 20 sano ka hor aan markaa 96-kii 1996-kii ayaa waxaan ka bilaabay youth worker dadna community worker baan u gudbay qaybta markii dambana social service-ka iyo waan la shaqeynayay immigration-ka oo kale waan la shaqeeyay ee markaa qaybo badan oo arrimaha bulshada u badan baan runtii ka shaqeeyay sidaas sheegayso imika mashruucani kii runtii noogu horreeyey ma aha waxaa kaloo markaa anigu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda cariga Ingiriiska ayaan Somaliland Society-ga chairman u ahaa in dabeedna waxay aanu dee marka xil lagu dhiibo waxa muhiima inaad wax aad hindisto ama fikir cusub aad la timaado waxaanu markaa nidhi wax ummaddana oo dhani ka qayb qaadan karaso oo la dareemi karo wada lahaanshaheeda iyo in dalkana mobilize kareen karayo si wada jira looga wada qayb qaadan karayo deedna waxaanu nidhi waayo isbitaallo iska tayadoodu dee herka toontaba ahaato way leenay jaamacada saasileg iskuullada way jiraan deedna waxaanu nidhi halka maanta loo baahan yahay ee baahida ugu weyne ka jirta waxweyne inu library samayno kaasoo aanu markaa intaan ka gelin ka hor waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii masaajidka ugu weyn UK Soomaalidu leedahay cultural center kana leh oo aad u weyn saddex dabaqa ayaan guddoomiye ku-xigeenka ahaa alxamdulillaah muddo 6 bilood ah ayaanu lacag 5 milyan oo dhadhowa oo dollar ku raise kareenay bilii saddex dabaqa baan u iibsanay dib habeen baan ku sameynay office-yo ahaa deedna waxaan u bedelnay masaajid community center halkii meedka lagu meeriyay soonihii steamkii gymkii meeshii youth club-kii dhalinyarada ku ciyaarisay yacnii kastoo waqtiga culimada badankoodu ay aada u yidhaahdeen war 3 milyan oo baan oo 5 milyan u dhiganta bilina mana samayn karayno mana iibin karayno oo ay dee aada uga walaaceen laakiin annaga waxaan isiri malaha khibrad leeyahay iyo dhalinyaranimo darteed aynu ku dhiiranay dadna alxamdulillaah ilaahay waan ku guuleeyay kadib waxay noqotay anigoo khibradda ka faa'iideysanaya inaan mashruucna ku dhiirado
درتنا إن هل كان إن مانت جبنو أيام واحد نسقوي عليه إن وسيرك أحب رشاد وقت قاسم سمع عبد هذا هيد إن وسيرك بلانين كوسع على شراء الله يرحمه ما يركي إن يوسف سمس عيد كنير يوسف سمس عيد ورنتي إن هذا قيمة بدنها إن حنا إلهي كرتشيني إنه كنا تفردي وسجن حريص كنا وسيو إن واحد كشري عبد الكريم محمدي waa ku jiray abd al-aziz oo isla markaa in maayo ku xigeen aha niman badan oo kala culuma dadna halkii baan nidi fikradda loo nimid horta ka hor intaanay dawladda niman markii hore bilownay dadna waligaa waqtiga la shaqeeyay galeenaad garanayso inaynu de waynu yara wareerrayna hada waqtiga la shaqeeyay oo wax walba horumar uu yara xalibma oo istaaga waxa sidaas ay ahayd een sidoo kale waxaan axmed aahir ka doonayaa ama wasay aan jalaan lahayn ad warbixin guud naga siiso halka uu maanta maraya Somaliland National Library een iyo sidoo kale halka maanta iyo halka ka soo bilowday runtii iyo waqtigay kugu qaaratay oo idan jacaylayn in daawadayaasha muuqaal la in uga saari doono dhismihiisa halka uu maraya waxaan soo laakiin warbixin guud boorto naga sii een tabeedna markii aanu qorshaha soo bandhignay markii hore waxaanu soo sabeynay intaanan de oo iman hukoomada daraasad badan oo ah sida library-du shaqeeyaan in jaamacada ugu waaweyn iyo library-du ugu waaweyn British Library Committee baanu in nidaamkooda iyo habkay u shaqeeyaan iyo sharciyadooda iyo qawaaniintooda aanu darisnay waxaanu markaa in nashqad aad u qurux badnayd runtii aad u qiimo badnayd oo imiga rag badan oo saaxiibada yiraahda maxaad taa u dhisweydeen aad u bedesheen qoraardii way lacagtii keena oo dhowr milyan ku kacaysay ayaan soo sameynay ilaa $5,000 baan laga qaaday nashqada dabeedna in waxaan soo sameynay National Library Act waxaan soo sameynay strategy plan-kii in sidii loo maamuli lahaa iyo wixii dhan waxaan soo sameynay in fundraising strategy-gii dabeedna intaa baan naga wadanay iyo design-kii oo ayaanu dabeedna xukuumadda dawladnimid maayarkii wasiirka waxbarashadii plan-kii baa mushtarkii culimadii dadna anaga waxaanu ku nin markii hore idinku wada inaguna aad la shaqeyno iyo markaa waxaanu sheegay in aad u mashquul yihiin dadna waxa ilaahay idinku hadaad wadaysaan fikirkeedii ka keenay wada in hadii kalena diyaarin halkaas ku banjareeyaa anaga waxaan ka codsaday waxaan ku yiri waayari ka dhaxdaan u xidhanaya aniga oo soo gacan baxaya waxaan idin ka baahanay inay idin idinkuna dhulkii iyo dhaqaalihii ila raadisaan guddidana noqotaan alxamdulillah intiiba way aqbaleen in dabeedna waxay noqotay inaanu magaalada Hargeysa meel dadku soo wada gaari karayo aanu raadino muddo dheer bay nagu qaadatay magaalada Hareereeda dhul badan baa laga helayay laakiin magaalada Bartankeeda in way adag tahay wad garan kartaa anagu waxaanu doonaa meel jaamacadaha iyo xaafadaha magaalada iyo iskuulada intuba ay iman karaan center alxamdulillah waxaan muddo sabir rabaaniga waxay ku qaadatay markaan horta 6 bilood oo joogta in wadigii aad ila walaalayay ila shaqeynayay intaan jecelayna mar labaad kaaga mahadnaqo in aan ilaa 16 shir ilaa 17 shir aan jaamacadaha dheelada weyn magaalada in iskuulada aan ka qabanno mar ay taa dhulka maanaanahay dadna guddidayadii ayaa ka fadhiisanay wasiirka Cabdirsaaq in khaliif oo runtii inaad u qiimo badan oo isaguna dhulka markii aanu tala ka weydiinay yidhi halka ugu haboon in idin heli karayo halka dadii tiiban ka hawlgalnay guddidii waxa codsi sameynay madaxweynaan hor dhignay iyo wasiirkii madaxtooyada oo runtii isaguna si karti leh arinka u fuliyay in labadooda si fiican bay soo dhaweeyeen dadna alxamdulillaah dhulkii madaxweynuhu u bixiyay 2013kii bay markaa ahayd abadi 2013 kadibna ulka wad aragteen oo dhulaad u weyn dhulaad u qiimo badan oo runtii markuu taa madaxweynuhu warqadii sameeyay wasiirkiina guddideedii ku soo wareejiyay haddana waxaanu ka codsanay si arrinku uu noqdo arrin deeq qiimihiisa iyo qadarintiisa loo public kuna ay u ogaadaan in madaxweynuhu dhagaxna la dhigo alxamdulillaah madaxweynaha hadana tiina mar labaad waa aqbalay inta madaxtooyada ka soo lugeeyay jecel runtii inaan maanta halkan uga mahadnaqo ayuu
isagoo 10 wasiir iyo 10 xildhibaan iyo intaas oo nina guurtiye ayaa qoonyaan la socdaan bay madaxweynada dhulka ka soo baxay ilaa halkii dhagax xamad la dhigay library xarunta library ka dhismisay way dabadeedna tii markii la sameeyay waxay noqoteen aan marka hawshi ku tagalno iyadoo waxa socotay waqtigaad ogtahay hadal in intaas oo wato oo la dhisay dalka la gelisay iyo wadada ceer gaabo mashruuc aad u muhiim ah iyo wadada doogaad salaaxley gudubade you name it oo dweyne iyo burco sadila waqtigay bilaabay anagoo markaa bilownay bay iyaguna wada bilaabmeen deed waxaan ugu noqotay deed culays runtii baan ugu dhacay qorshahayaga iyo dhan hakad baa ku yimid taa keentay inuu jiitamaa taas ahayd deed waxaan noqotay inaan maadaama xukuumaddii iyo dadkii deegaanadu arrimahan wadaan in dadkeennuna aanay library-ga inta badan laga hel masaajidkii iyo wadada iyo iyagoo dee aada u qiimo badan haddana dee kulba baahidu halkay u badantay waa imigu waxa laga yaa hargeysa inay 200 oo masaajid ka jiraan laakiin dee hargeysa weli library maaha iyo ajar ahaanna dee ajarka library-gu wax sahlan maaha deed waxay noqotay inaan khaliijka u baxo aan soo maro dhowr wadan isla markaa hay-adahan khayriga ah sida imaaraadka iyo qatar iyo kuwait intaba ilaa sacuudiga 4 bilood baan soo joogay intaana dadka dibadduun baa taakulo runtian ka helayay iyaga ilaa iminka sidee buu dhismihiisu yahay warbixinku iminka saad la socoto waxaan jeclaa inaan dadkaas oo dhan iyagana u mahadnaqo hay-adihiisi aanu filaynay wax weyn ama waxbaba total kamanaan helin jaaliyadaha ayaanu imika qadar oo kale 19 kumanoo ka helnay sacuudiga ugu weynaa oo ugu gacan ballaadhnaa oo runtii foundationka ayaanu ku kicinay oo aan jeclaa inaan aada ugu mahadnaqo oo runtii kaalinta ugu ballaadhan ka qaatay australia iyaguna oo iyaguna saas leeg isxilqaamay ninka weliba cabdiqani ciraro leedaa waa intu halkan igala soo hadlay yidhi axmed hawshaas aanu kula gelayna oo sabaabuleyn oo dabeedna iyaguna qayb laxadle ka qaatay maanta halku marayo waxaan jeclay kulay shaashada ka daawan doonaan iminka horta nashqadii hore waanu bedelnay waxaana nagu kalifay in DC-hii iyo fikirkii weynaa aynu qabnay inu islahayn wuxuu noqon lahaa iminka design-ka hore nashqadaas hore haddaynu dhisi lahayn bildingka ugu quruxa badan geeska africa ama africaba laimkana waanu haynaa aasle marka batroolka la helo inshaalla kaana isna hala hirgeliyo dabadeedna waxay noqoteen nashqadii dib u bedelno mid kambaniyada local ka dhisi karayaan maanta alxamdulilah wuxuu marayaa in dabaqii hoose uu gabagabo ku dhowyay sidee nimanka soo aad ku soo aragteen shaashadana kolley waa laga arkayaa waxaa marmarkii waa la dhigay daaqadii iyo albaabadii un baxday layrarkii imika lagu xidhayaa waxaanu doonaynaa laakiin inay noqoto waa dhulku waa ilaa 5900 oo square mitir waana magaalada bartankeedii in meel community oo dhan ay ku soo hirtaan oo aanu garden aad u fiican ka beero oo landscape fiican imika qoladan rio oo iyagana jeclay halkan uga mahadnaqo ayaa iyaguna nashqada nala wada oo runtii horena howlo badan noola galay inta badanna nala taliya ayaanu iyagana la wadnaa waxaan doonaa meel dhallinyaradu ay ku soo hirtaan waxaa kale walaal aan doonaya halkeedna ka sheego yacni ma doonayno inuu dee meel gagala dhigo oo deedna laga daray noqoto inay noqoto imika lecture hall baanu isagana ku daraynaa waxaanu doonaynaa inay meel imika dhallinyaradan media hall kale studiyaal ay wax ku duuban karaan ku adhid garaysan karaan intay ku shaqaystaan seetana waris ay buukan garaystaan oo dabeedna ay hawshu ku qabsan waxa laga yaabaa in sidaad la socoto mashiinada qaar baa aada u qaaliya 10-20 kun oo dhadhuu noqonaya laakiin hadduu inankiisa 2 saacadood buu karaysto dee iyadana shaqaabuur bay u noqonaysa kii magasiin daabacaya kii kaar samaysanaya mashiinadaasoo dhanna haddii ahay idhaahda waa qorshaan ugu jirta waana qoran tahay waanan oredi meelo badan ka codsanay laakiin dee ilaahay bay ku xidhantay inaan helna marka inay noqoto meel santara oo lagu soo hirto oo aqoonteena aynu ku korino waxa muhiimka uu library-gu leeyahay iyo akhriska iyo qoraalku dad islaama baynu innaga wax laynooga waramaya ama
لما قال دي نوشي غير ما نبي ني عليه الصلاه والسلام الهي بكتاب في القران خير او شيء اخرج القيمه اللي هي دوريسي سي نوكسونه ان اقرا به اخرج يقرا لك يقلك اي سوره دوريسي كان ليس يعني يدو مكا 360 اسنام يالان اي حتىنا الهي سبحانه وتعالى سيدا وقرالك يا اخرسك وميمدو سينيه اي كو بلاوي قرانكينا كريمك اي قيميسه نوغنا تاس وخه موجينسا يعني مركو قفكو واخريو وحنا قرو ايو شنا واخ نوقن كرا الهي ابو رينا غرانكا لغما وريسين عبداديسي اوديسي يو وخي صور اي كلودن لكن اخر مره واخ اخردو حواد فاهميسا قومبا كو كرديسا qofku wax xasilaya imi wax weeyaan wax laga yaaba in wadamada iyagoo qaatay imi library-ga horeeyay adduunka wax la yiraahdo Morocco laga sameeyay kii ugu weynaa adduunka oo ka jiray Baqdaad Harun Rashid ba sameeyay oo soo cilmi doonay jiray imi waxaan xusuustaa British Library-ga warqad taalo boqorka Ingiriisku oo waqtigii Islaamku xukumeeyeen Spain iyo وكعصني ينتي سكولارشيب وسي غاس المريني مانتنا حالكين وين نوغنا هلكم ري مركا مهمه دي لهنا واتا ان كل فكره كاستا مركا لا ابوريو عقبدهيد يو يستدو كل هورمركيده وي لهدهي ان سومالا ناشونال لايبراري ومركو غو ريسي غودهان بسومالا لاغا دواقو ومركو غو ريسي مكتبه هير قرنا او سومالا لهدهي ee laga hindiso magaalada Hargeysa ay saldhig u noqoto fikradan markii aad abuureysay maadaama ay jirin maktabada dhigeeda oo sida waaweyn oo ka dhisan Soomaaliland fikradan markii aad abuureysay ee ugu horeysay maxaad sleedahay oo wala taaban karaa oo kugu dhiirigeliyay inaad Soomaaliland ugu soo hirato inaad maadaama aad nin qurbajoog ahayd oo dalkayn badan ka maray intii waxay ugu dhiirigelisay ku sheegay imka 20 sanadood baan yani maaltan hana qaaday la maanta arimaha bulshadu ma ku jiray heerkii doonto waatay in dabadeedna wax ugu abuuran bay noqotay oo tamarka qaar aniga is ilaahdo waxaan u mashruuc intan leey in maxaa ku gelinay waxna xusuusta raago Umar buu xubin baan joorisay u sheegay ayuu in wuxuu yiri YouTube kana ku jiray runtii xubin waxaan islaabi rortay oo ninkii wuu helay in sidii national library deeyo mashruucyada dawladda iyo hay'adaha waaweyn dhisiin deeyada markii dambe dhagax ay dhignay dhismihii bilownay ayaan hadana ku noqon sawirada iyo xibaano tiray markaas uu ka sheekeynay oranayo perigi waxna salaabi wiiyo tolomiyo riyoonaya in markaa madama aan arimaha bulshada in badan ku dhex jiray in taas ay ugu dhigaysay shuruuca hore weynay ariga ingiriiska aan ka sameeyna intii khibrad badan ma ka helay waa arigno ka helay laakiin dema sahlana imika waxa soo waday ugu yaraan 6 sano waxa laga yabaa inaan waqtigan galiyo saacadaha hadaan u yareeyo 80,000 oo saacadood ee galiyo ee ilaa hadda wax salary ama mushaar ma qaato ee wasaaradda iyo anaga ayaa kaama furay toos wixii soo gala waxa loo galiyaa ee library-ga shirkadda ayaa toos loo siiya dadku inay runtii saaba fahmaan aya muhiim oo qof walba uu sharaxo waxyaalaha kale challenge ka runtii arkay waxa kamid ah in ummada hadii laga waayo ciddanta guud u helan in neeshigaasi khatar ku jiray waxa weeyaan imi marka aad eegto in anbiyaadii iyo asxaabii iyo culimadeenni waa weynay oo dhan ta qof qoro in voluntary ku wada shaqeynay saaqada ilaahay ba qoray oo waa lagu bal qaaday laakiin haddii aan adeeg bulshada ka wada shaqeyn weyno in runtii waxaan islaamaray halkan dhameysan horta kan qoro kuma naan tala gelin lixda gobolba imka National Library Act kaanu sameeyay strategic plan kaygu lixda gobol degmooyinka in adeegii library services-ki adeegii library-du inuu gaado waxa imka iskuulkana inuu ugu dhow biyo dhacay 1200 arday baa dhigta de markaana qolka aan fadhino in leego library lahayn ilmahaas muxuu baranay yaani waxaan doonayaa ka shaqeyn kubaldeed waxaan la kulmay inaan dhalinyarada in la shaqeeyo kamida ee runtii arnaadu iga dhixiyay igu tiri suugo dhameystay
دو فاميلان دغلب بدنايسن وله طبعا عروبة وحيقول تري إن تقريبا دوني يعني ماشان سكتو وايه بانكول حيقول تري ما أنت واحد صدق كيف المدح كل شراء شغب ما هيو شان عادي دخلوا والد كي يجيب حيان ما يشتو إن إلا ما أنت عن قراص إلا ما أنت بس كسلانتي هو إذا ما ودي سنية إن مركب واحد هوي إن waxaan ku roomayad ka baqayn in miqof inaan baatay inaan taayir baatay dad maanta wadamadaasi marayso arabtaas kugu qabsadaan oo dadnay farxumaa dadka ku geysta waxa jira riski ka waan u beeri taas ay dhaantay labada inaan meeshan bilaa amal ku joogo yani in u badkeenay arurteen ay halka gaaraan oo marxaladaad oo way qoonta qofku xitaa markuu shaqada dhameysto waa inuu khatarta ku iman karta u garan kara qofku moor wax akhriyana moor uu ka soo qaad buugaanin ama khabiiri inuu buug maanta atraawi ama gaari uu qoray ma haysan ganay gabaydoodii wax uu dhigisto ama nin deraga bulxan oo kale iyo raga khubrada oo kale ay qoraan ya tii waxa weeyaan ee akhrido cilmi dhan oo dadka halka fadhiyo koob shacabiyad laga yaaba 40 sano wax baranayeen halka 2 saacadood ku akhrisato marka waxa akhrisku qofka waxa silinaya aqoon badan buu kordhinaya in ilmuhu hadii aanu wax badan akhriin waka inuu bad isku tuuro ku kalifisa garan waayay khatarta ay leedahay shaqo jacad ka baxay marka waxa akhrisku wax weeyaan ma aha in iskuul uu jacad la tago moorad wax akhrida moor aqoonta korodho in taasina waa muhiim inaanu shaqo abuur u badkeenno sameeyno oo la isku dayo dadaalkeenna inoo ogno tabarteena way yartay laakiin hal iskaashado imika waxaan maanta ka soo qaad isbitaal Hargeysa believe me waxaan salaadaad kan dhameystaan si fududid ka dhamaado in aad tabadna isbitaal oo kale xitaa lagu xigsiyo imiga $1 hadii maanta magaalada Hargeysa bixiso qofkiiba waxa laga dadka dibadda inuu $10 bixiyo waxa laga isbitaal 5 ama 7 milyan Hargeysa uu dhiskaray qoysan maanta dibadda 10,000 ama 5,000 oo aanay kaga bixin ma jirto marka taa waxaan khad uga baxay arkay in wax weeyaan in iska wax u qabsan iyo wada jirka iyo iskaashiga inaan sameyno in waxaan la dhabaraday bi doonaya inaan shaqadeed baan uga soo tagay anigoo dadka sida dadka qaar sheegi maayo oran ma intaas ku ma qaadin laakiin dalaha way saxata in waxaan wax u baahan wax walba sacrifice wax weeyaan time bi u baahan in aan saaxibnay oo ay baalaha ugu yiri marka daar weyn buu dhistay maasha Allah Allah u barakeeyo dadnaana intii kana waday dadna ma shugo adigu waxaad ku taabay saabuuri waxaan la lahayn ee anigu waxaan ku tabacay ebede waxaan leeyahay dadna ma jawaabin waan iskaxadayda sweetie waxaan labada talo de labadiinoo maanta dad dhibataan labada keyi ayaa manafacaad badan baan anigu marka sweetie mana qofku inuu haday jareego tabar manadka ee nu soconno way wax aad imka akhri geysataa ama time kaad ma taada gelisaa waa wax muddo dheer ku anfacaya wax laga yeeshay aanad fiirin ma meelahan tagayo dhan iyo safarada wax laga yeeyay in dad idinkoo kala muwaadiniin in halkan galayo dheelkayga iyo tigidkayga bixiya marka qaar wax laga yeeyay in la ilaawo ninkan waxaan safar wax ku galayaa hawl badan laakiin waxa weeye waxaan xusuustaa inaan jecel yahay inaan ugu mahadnaqo markii horeysayno Imaaraad ka tagnay halkan maan soo baan ku kulanay halkan ay ugu timid waxa tii New York aad wadan la dhacay inaan tigidka iyo dheelka ka bixino dibadnaad noogu timaado abu dhabi dibadna dhalinyaro badan bay sii diyaarisay halkii baan ugu tagay waan u sharxay waxay noqotay halkii aan hawsha ka bilaabay yani waad garan karaysaa imika weekend oo qura haddaan tusaale ku siiyo nin isaguna saasoo kala ay wax noo keenay buugaag 10,000 oo buuga yani bal imagine qofka marka adigu dadaal ilaahayna uu ku fudanay cid badan oo ku taakulaysan imika 4 gaari oo dhaynaaban ku soo rarno waxay noo yaalaan library xarunta library oo aanu dhignay marka in dad badan oo wanaagsan oo diyaabayso wanaag guud oo kula qabanay aad badan ma jiro dad challenge badan oo ka hor imanayo nabigeena nabi kaleey salaatu wasalaam isagu wax ku soo degayo 100 wax lagu sheegay challenge badan la kulmay
in marka taasina u jirtaayo arrimaha khayriga oo dhan baale laakiin hadda waxa socoto iyo waxa doonaysa aad garanayso in de waxa noqonayo dhabarka qofka xaganayo kana waxaanu soo noqon doonaa dhanka caqabadaha oo iyaga laftooda media laba hadaan naga ifin karto waan ku waydiin doonaa laakiin waxa si gaar ah u jeclaan lahaa in marka laga hadlayo hawsha mutadawaca sidaad arabaabtay waa hawl mutadawaca u baahan in kaalin weyn iyo waqti weyn la galiyo bulshada reer Soomaaliland iyaga ayayd waxaan wax aan faacayso in helaan intee leeg oo ay waxaan u heelan yihiin baad ka dareentay bulshada reer Hargeysa guud ahaan reer Soomaaliland in librarygan inay yeelato in runtii sidaan filayay ma noqon imiga hadan ku dhahdo wax laga yeelan dadka qariyaaban imiga Hargeysa dhan hadda kula iskuulada iskuul qoro wali $1 aan ka helay ma jirto dadka kula jaamacada ilaa hadda waxba kama hayn in dadka caadiga waxa laga helay $5,000 ilaa hadda qofka toban ama boqol ama konton soo diray ilaa hadda maaha in marka taasi waxay ku tusaysaa inaynaan weli dee u bislaan xaggaa oo runtii aan la maqan anigu waxyaalaha khatarta aan arkay in inagu soo badane ka khatar badan wax walba waxa ka mid ah qof waliba hadduu yidhaahdo waxaan tan igu jiri qaban maayo qof waliba yidhaahdo maxaa iga soo gelaya in yacni waa runtii waa ayaan darro weyn ummadda caynka ku socotaana khatar bay ku jirtaa marka taasi waa challenge-ka ugu weyn oo hadduu ummaddiiba qof waliba yidhaahdo dantayda mooye dan kale ka shaqeyn maayo oo dantiisii imikaan cusbitaal aynu yeelanaa danteenna wey inuu library yeelanaa danteenna wey in magaalada nadiif noqotaa danteenna wey maanta adiga iyo aniga waxaan u baahanay nabadgelyaan u baahanay biyo nadiif ah aan u baahanay magaalada bilic wanaagsan labayn u baahanay marka taa in cid xilka haysun maaha in dhammaan laga wada shaqeeyo in mid kalena ta kale labaadna waxa jirta adduunyada cidii cid uma dirsato ama public office looma dhiibo cidaan la tijaabin qofku dee hadduu bakhaar furanayo ama reerkoodu u furayaan dee waa halgis laakiin innaga maanta dhibaatada ugu weyn inaan haysto waxa weeye meelihii danta iyo ummadda arrinkoodii qofkii waxa lagu keenayaa reer reer waana khatar weeye marka haddii aan iminka wadamada dee caalamka qofka iminka councillor noqonaya horta mushaar ma qaataan kow ta labaad qofkaasi waa inuu ugu yaraan 10 sano ama 20 sano mujtamaca u adeegayo community activist waxaana yidhahdaan waa marku muddada intaa leeg la ogaado inuu ninkan karti leeyahay inuu daacad yahay inuu isxilqaam leeyahay inuu yacni mas-uuliyad hadii jeerisa saarayo inuu u damqanayo bulshadiisi markaas haddeedna laga yaaba inuu hadduu soo tartamo dee councillor ama dowladii hoose kala soo galo kadibna waxa inuu halkaa ku jiro isagoo mushaar qaadano expensive-ka iyo shaahooda iyo tigidadooda iyo howlaha usu kadibna waxa laga yaaba inuu muddo kadib hadduu deenin noqdo mashiino oo saa usii shaqeynaya laga yaaba in baarlamaanka oo kale uu tartamo deedna qaar baa 4 sano ku jiray deedna iminka aan weli wasiir ama wasiir noqda laakiin innagu maanta tugu weynaan haysataa waxa weeyaan taa aan leeyahay dadku qof waliba maxaa aniga iigu jira u maxaa iga soo gelaya maxaa inoogu jira ayaa inoogu yar taasina waxa weeyaan runtii waa challenge weyn oo khatar inagu keeni karaya in waa imika waad arkaysa magaalada bilic quruxdeed waad yaabsa laakiin haddii guri walba gurigii 200,000 lagu dhisay uu low dhagax hor yaallo oo biyihii meelay ka baxaani jireen yani waa mushaakil waana haddii sanan kusii socona ama dee wadooyinka iyo kawaadhidan iyo wax waxaa magaalada deena xidhantaaba khatar ugelisa waxaan runtii aniga laftaydu aan ku su'aasha kale aan ku weydiin lahaa ku xig lahayd runtii Axmed Daahir oo waqtigii aan bilaabaynay runtii waa noogaa 2017-kii marbay ahayd bilowgii hore ee seesu dhigida ka qayb qaadashada fundraising markii la sameeyay laftaydu halka uu taagnaa 3 sano ka hor
iyo halkuu maanta 2016kii uu taagan yahay waa marxaladaha kala duwan ee kulli muqaaladeena waynu haynaayo dadweynaha laftooda waynu u saari doonaa waan kugu hambalyeynayaa sida dhawaaqadeega hawlkarnimada iyo sidoo kale halaaday gale ee aad kaga soo baxday muddo kooban ee intaas leeg inaad maanta seeskii u dhigtay hirgeliso een library qaran oo Soomaaliland yeelato runtii waa waxaan aniga laftaydu aan xogogaal u ahay oo dhawaaqadeegii iyo waqtigii iyo juhdigii dheeraadka atiisayba aan aad kugu mahadcelin kuguna hambalyeynayo sidoo kale marka laga hadlayo shalay fikradaha noocan oo kala waxaan ognahay oo aad iyo aad bay u caqabado badan yihiin caqabado shakhsiyeed baa jira caqabado kugu hor imanaya bulshada la kulmayse laftayda doonaysa inaad ka qaab wixii halabuur kala ahaa ee aad ku bandhigaysay bulshada elftida caqabada kugu noqoto ilaa iyo imika maxaa la taaban kara si kooban aad uga hadlaya caqabadaha ee kaaga soo wajahay ama kaaga soo gadaamay ee hirgelinta maktabada library ga Somali National Library ee horta imika saan markii hore sheegay in hordhugo kor horta muddo dheer buu deen ugu qaatay ee iyada qulleeda waxaad arkaysaa in aan ee demadamo ay dadkii saan sheegayo waliba jacaylka ku celiyo ee qof waliba uu leeyahay waxaan tan igu jiray qaban maayo way marka ciidaas lahaa ku taageeraa ee taageerada dibad ka wayse way waxa arkay in aan wax sidoo shaqsi ugu jiray way ee taas waa caqabad weyn ta kale wax weeyaan deemka muddada inta la maanta dhismaha bilownay wadiga garanayo 2018 gabe inuu library geeyay hore ila maanta qabyahaado runtii ee waa ceeb baan u arkaa waxa weeyaan imika baa mushtarka weyn oo kala shirkada weyn ee tala soo jeclay kanaalka ugu mahadnaq qorntii oo iyagu 20,000 ee balan qaaday dhaqsano bixinaya insha Allah iyo 10,000 oo buugaag noqonaya ee badankood ilaa hadda waxba kama hayno tamaan walba markaad ku noqoto ee sidii qof markaad baryo baran weliga aanad imika taan waday weli wasaaradaan u tago oo nala tan oo patrol ay ku shubo inta ma jirto ee laakiin waxa tan guudaha u socoto ee haddana la tan jeer qofkii ku noqoto yani waa culays weydo qulleedu waxa weey barbar ta sharafta aad iyo ragnimada aad iyo masabkaaga iyo bad wana sooma ee waxaan waxba u dhimaysa ee marka waa culays sida qulleedu de Soomaa jiraada dadka nin de briyay iyo ya yutini iba barta markaas waa culays badan ee runtii ardayda qulooda wax ka filayay inay deeyiraada waxaan waa waxayniyo aad u kacaan jira dhalinyaro badan oo wanaagsan oo deeda qaal badan ma haystaan laakiin mobilization ka yeeyay abaabulka ee jaamacadaha kale waxaan ku codsanay $1,000 ee ila hadda waxba kama hayno laakiin haddana jaamacadaha iyo hay'adaha iyo shirkadaha iyo midna kama qosanayno rajaan ka qabnaa ee waxa laga waxa waqti bay leeyahay samar iyo dhabaadeedna way u baahan yihiin in ugu dambeyn waxaan ku waydiin lahaa maxay tahay fariintaada ku aadan inaad bulshada gaarsiiso barnaamijkan sidee baa asal looga qayb qaadan karaa way waxa jira dad badan oo ku doonaya laftooda inay television ka naga daawanayo waqti haadir kan iyaga laftooda doonaya inay ku contribution koodan ba ay ku contribute gareeyaan ama qaaraan ka hooda qaybtooda ay kaga qayb qaataan hirgelinta maktabada heer qaran ee Somali National Library yelato ee fariintaad u direysa maxay tahay ee horta waa taw muhiimsan in meesho fadhina iyo waa taw weyn wax weey imika maanta ee buildingkii hoose ayno dhamaad laakiin kii sare uu haday koow ee waxa haday qalabayntiisi waxa haday daaqadihii iyo albaabadii waxa haday kuraastii iyo miisaskii kumbuyuutaradii shelfisadi ugaagti intaas iyo still wax sugeysa wali wax sugeysa in dadka sugeysa waliba dhalinyarada gaar baan la hadlayaa in kulay shaashada aynu saada kaanku iyo daabshiil ba aynu ka arki doona in jaamacadaha wana sugeyna hay'adaha wana ka filayna inaynu meeshaasi meel wanaagsan maraysay tan dhana dhamaystiro qof waliba isla bahalkaas wuxuu dhismooyay alaan ka qayb qaada oo fikirka oo qaato oo raadada adiga umba dhameystir karay way imka su'aasha ugu badan ee la weydiiyo waxa weey Axmed oo baalka ma dhameystay in waxaan ku raadada baal ka daydan ila qabamaydan ila dhisin in sidoo dhamaanaya marka waxaan aad ugu dhiirigelinayaa in oo ku akoonada shaashada ku qoran waxaan jecelay inaynu qalabayntiisa
ينتهي يدبا غار يلكتشر هولك وندوني ني سكن انه نقضوا ميل اللي يبدو ديبيت كو كلام دوده بدن او ان هيلث ديبيت او انه خلص وحتر له ان اسكو ودارسنو او انه ددك حقن امكو خن جيدنا ربوق يو ورير يو ما معنى لهين او رنتي انه او بدن دودهن انه او جيدنو كوينو قونس ودارسن كوينو بيبر سو ديارين انه سيدي waa dibdhe dad kumaal loo doon qabano jacleena Hussein Saxaaq iyo xogayaha xasiido mahadnaqo oo ku qabanay dhaw inaynu arimaha soo dhan inaynu ku saa sameyno arinkan waxaan jacleen qof walba ka qayb qaato hadii qof walba $1 $5 $10 talee dibdhe laga soo tiro waxa weyn oo dhamaanaya waxaanu noqonaysaa xarunta magaalada saanu isleenay laakiin waxa walba lacag ku xirnay ugu quruxda badan ee ugu bilicsan ee qoontiina ku korineyno ee dhalinyarada ugu jecelan doonaan insha Allah inay noqoto oo umada kooda faa'iideysato waxa ma daahir leeyimaa wax dawladda joogta maanta gaar u ama wax xubiga maanta tirada haya u leeyimaa wax reer gaari leeyin ma inta la fahmo waa wax umadu leedahay oo waxaan wada leenay ya oo ilmo waliba iskuulka doonayo xaafad doonayo cid doolahaade oo isticmaalayo barataana inuu saw fahmo inuu يعني سيدان كحيلها هذه شرو واضح إنه قط ورئيس كذي له وصدق الجارية إنه كغيب قادرنا وماشي علمك لقو كيدين يا قنت يلا يا مركز تاسنا عن شالي إن أنا يدنا أم هذا نقول لمان بشدي رسو ما لنا تلي تبي تعرف إنجليز كي يقولوا ده ورتي ده إنه هالك قصب لونه متى خلاه عن كل شيء خذرو ده سيدا هذا يهك بدن أكله قدي باشرت لندن هذا هو نعكسه هبلي يرك بس كوجبته هالكان ساس ليك ده أنا بب هالكان يعني أنت بدن ما هذا البدن إيه تد بدن بايلا شقيه هو نعكسه وهبيني دراري يكون هذا يهري التاجر وهاي مرة كقرا روح أقول ترى مرة كقرا هذا تيم كذا وده شقينا سان يلو تبغى قبطان ما تلبسين كده لكن تيم ونعكسه وهالكان شوقة وده يعلى وده مشتر له وده يرى يدي بده بقى ونحن مقاعدين ترين كريم in aya ila shaqeeyo runtii habeen iyo dhalaal iyo guna ila heelan oo waxay ugu beeriyaan mooyaane aanay tabrin way taqulaydo wax way wax weyn way runtii runtii waxaan aanan marnaba iloobi kareen markii aanu codsiga madaxweynaha u gudbinay eeno u soo bandhignay barnaamijka inuu si hagaalana oo arinka national library dhulka inuu bixiyo wali magaalada bartigeed ka bixiyo waxaan shaqaynaa madaxweynaha aad ugu mahadnaqo in waxaan u leenahay Ilaahay ka jisaysiyo way waa meel mustaqbalkii dhalinyaradii u gudkeena in qoontoodii lagu kubcinayo waxaan iyadana iloobi kareen in Marwo Simsan Cabdi Aadan oo wasiirka waxbarashada ahayd oo runtii juudi xooga nala gelisay ilaa maanta oo ay wasaaradda maaliyadda joogtana in budgetka sanadkii hore ku dartay sanadkan intaa dhiman ee hadda si wado oo insha Allah ay ku darayaan ee wasiirka waxbarashada Abdullahi Ibrahim Abanay runtii nin aad u qiimo badan oo juudi xoogan la galiyay ee maayirka caasimada iyo xogayaha runtii saaxiibkay Ahmed ee iyo Cabdiraxmaan Shurteeko maayirka labaduba iyaguna ee wada shaqeyn wanaagsan iyo juudi xooga imkana waxay balan qaadeen in budgetkan ku darayaan sanadkan insha Allah in dhul ma ay library-ga u iibin doonaan oo ku dhisi doonaan qalabkan ka qayb qaadan doonaan taan waxa jecelayna dhamaantood mahadnaqo iyo dhamaan bulshadii kale media lahayd suxufiyiinta lahayd ololaha intii la gashay intii ka qayb qaadatay dhamaantoodba ee dawladda waxaanu soo gaarnay gunta iyo gunaanadkii barnaamijkeena gaarka ah ayaynu toddobaadkan ku milicsanay waxna kaga ogaanay halka uu marayo iyo sidoo kale waxyaabaha uu u baahan yahay in lagaga wada qayb qaato library-ga qaran ee Somali National Library ay yeelan doonto ee kaliya ma aha inaad kaga qayb qaadato kaliya lacag waxaad kaga qayb qaadan kartaa af iyo adin iyo sidoo kale ficilba waxaad abuuri kartaa hadii aanay adigu laftaadu aanay kugu jirin aad wax aad sameysaan maba si aad kaga qayb qaadato mashruucaasi ee maktabada Somali National Library waxaad abuuri kartaa inaad ka qayb qaadatid
abaabul ka dhalinyaro badan oo iyagu laftoodu jecel inay contribute gareeyaan ama fariintani ayad gaarsiin kartaa dad iyagu jecel inay barnaamijkan hirgeliyaan waa wax adiga ku sugaya waa wax mujtamaac iyo bulshada Soomaaliland u yaala waa wax laga wada ayatiinkeedana ay wada munaafacaadsan doonaan ee dhalinyaro badan oo mustaqbalka Soomaaliland u soo kici doonta ee runtii Axmed Daahir waxa uu sameeyay guul aad u weyn balse inaga ayay tahay muhiimada ugu weyn inaan halkaas ka sii lafagurno oo aynu sameyno wax umadan iyo bulshadani waa dhalgal u noqda oo dhamaantii aan ka wada qayb qaadano Axmed Daahir aad baad ugu mahadsantahay barnaamijkan khaaska ah ee aad noo tixbaa bixisay halka uu marayo Somali National Library iyo sidoo kale caqabadaheeda waxa si gaar ah ugu mahadcelinayaa isaguna sawir qaadaha iyo sidoo kale ee qorxinta muqaaladaasi aad ka u kala duwan la weyno dubay Cabdirxiin Haashi oo isaguna leeyahay aad baad ugu mahadsantahay dhamaantii baahda Star TV oo barnaamijkan idii soo qaba qaabisay waxaan tikiyay inaan ku kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.